kulanti wanaagsan da wadayaal waa boga suldaanka tv qaybtan waxaan ku eegaynaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan iyo guud ahaan gobolka waxa ka taagan xiisado siyaasadeed dagaalo iyo sidoo kale isbaarooyin soo kordhaya arinta faraha ka baxaysa dilalka waa isdaba joog waxa qadka si toos ugu jira abdullahi salaad duqi hore ee degmada beledweyne aba maayarkii magaalada beledweyne hore ayaa qadka si toos ugu jira maadaama uu yahay dadka xog ogaalka ah ee muddana ka soo shaqeeyay magaalada beledweyne su'aalo kooban ayaan weydiin doonaa abdullahi soo dhawow waa dhawaa diin waa maasan tahay waa yahay abdullahi waa la socotaa magaalada beledweyne oo muddo bilaad ka soo shaqeysay waxa ka taagan saddexdii toddobaad ugu dambeysana xiisada koray u kacday dilalka waa isdaba joog isbaarooyinka way soo bateen ammaanka ee farahu ka baxay bal intaad ka ogtahay dadka ku daawanaya u sheeg diin waa maasan tahay beledweyne intaana ka noqon doo magaalo ka hor dadka waxaan ka mid ahaay aad xogta ugu haaya magaaladaas labaatankii sano ee u dambeysay marxaladii kala duwanay soo maraysay aad ish ugu haayay ama xoodagaal dhaba u ah xaqiiqatan oo waxaan si dhihi karaa anoo is ammaanayn dadka ugu xoodagaalsan oo magaaladaas iyo gobolkaas labaatankii sanaad ka mid tahay su-aashaada dhibaatada ka taagan beledweyne hadda oo siiba saddexdii toddobaad ee u dambeysay taagan ee ammaan darada dhaca dilka isbaarada kufsiga waxa la filayey oo dadka aqligalka mas-uuliyiinta maskaxdooda shaqeynaysa ay filayeen ayay aheeday kadib xilka qaadistii guddoomiyihii hore gobolka bishii juun 2023 fowdadii markaas bilaabatay ciidankii macawisley oo markay shabaab waddanka deegaanka xoreed deegaanku soo laabtay sida qaldan looga faa'iidaystay waxaas oo dhibaato ah inay imaanayaan oo dhibkaan imaanayo qof kasta oo waxgal ah u sawirnaa wayna sugayni waan garta dadkuna haddii ay ka shaqeeyaan nidaam darro iyo dowladiidnimo waxa la sugaahi waa dil iyo dhac iyo nidaam darro iyo isbaaro waan garta gobolka siyaasad ahaan nidaamka hirshabeelle ee labada deegaan oo hadda ku magacaaban hirshabeelle oo dowladda jawaar deegaanka waa laga diidanaay oo siyaasad ahaan waa loo diidanaay waxaana diidanaay oo markasta diidanaay waxay ahaayeen dad nidaamka xilal hore uga soo qabtay aragti guud oo shacabka gobolka qeyb ka mid ee qabaana jirtay oo ah sadbursi waxaa haddaa sadbursi kaa maqan yahay inaad wixii diido sadkaadi laguma hele eh wixii inaad la shaqeyso oo nidaamkaa la shaqeyso oo dowladdiaa la shaqeyso si aad nidaamkaadii cadaaladda u hesho ayaa munaasab ah gobolkaas qeyb ka mida dadka degan waxay caqabad ku noqdeen nidaamkii federaalismka ahay ee deegaankan wuxuuna dhala waxa maanta taagan waxa maanta taagan oon magaalada beledweyne inta aniga xoodagaalka aanu ahay magaalada beledweyne xataa dhibku kama wada taagna dhibku kama wada magaalada beledweyne waa magaalo degmo way ka gudubtay magaalo waaye afar degmay ka kooban tahay degmada cushin degmada xawtaako degmada horwadaaga degma bundaweyn laba xaafadood oo ka mid ah dhibka ugu badan uu ka taagan yahay labada xaafadood oo cushin iyo xawataaka dhibka ugu badan ka taagan yahay xaafadda holwadaag sinaba lama qabta dhibka intaan xod ogaal aanu ahay oon magaaladana joogay hadda afartan habeenaan maogahay beledweyne intaan xood ogaal u ahay dhibku kama taagnayn howlwadaag ha noqoto mujtumaca wax ka yimid xaafada degan ha noqoto jawi kaleoo siyaasadeed ha noqoto garasho kale dhibku kama taagnaa howlwadaag iyo qeyb ka mida degmada buundaweyn qeyb buundaweyn ka mida iyo labada degmo oo kale xawataanka kuushana dhibaatada ugu baanu ka taagan tahay oo dadka lagu dilo oo lagu dhaco oo dumarka lagu kufsado at the same time waddada matabaan iyo beledweyne xadiidisa waa in waddooyinka ay yaaliin isbaaradu taallo oo dadka lagu dilo oo lagu dhaco waddadan kale oo galbeedka marta waddadii jidka dheer oo buuliburtu mari jiray waddada dheer oo laamiga waa xiran tahay ma maraan baabuurta 10 iyo 15 sana lama marin
كر نوالا مرا او محاس يو الكاس كر بابورتو امرتا ودادا قلبيت كانو وي مرتا بابورتو مركا ودادا قلبيت كا لباتا كما تاقنا قيبو نمكا ارقا حسيدا جوغا قيبانا قبيل كا جوغا او الكاس تقناي لباتا كما تاقنا حديكا تاقتا نميدا مغالنا او عرقنا ماه وي وحن ربا مركا عبدالله سلال وحن ربا حق أقالة هاي مقالة وكسر شقيس أنت جوك تري بتوينك ويدعى إن مسؤولية يا إسكالة وحن دعي مسؤولية ده عد دش الله صاره أو قادة تلو بهي يا إسكالة مسؤولية ده دلك دعى كفشجا مقالة ده كتاعن لما ون وح إسكالة أو ده ياش نقان كوان خصا بينايا ندعم ك هرشة بلة دولة هرشة بلة مقالة ده وح أتشوك عيدا بليسة aan federaal kan ciid iyo bulis ha ka jooga waayay odayaashi waxay horseed ka noqdeen in nidaamkii dawliga ah la diido nidaamka dawliga ah la diido horseed ka noqdeen way sidoo kale waxay horseed ka noqdeen ciidanka buliska markuu qof fal dambiyeed galay soo qabto wax ugu horeeyo xabsi uu tagaa soo deena waa ayaga marka nidaamkii dawliga ahna waa diido odayaashu ciidanka booliska hayna waxay soo qabtaan waa laga soo deynaya kaliya ciidanka booliska gobolka waan arkay kaliya ciidanka degmada waan arkay ciidanka booliska waan arkay ciidanka booliska go'aan waxay ku gaareen magaalada waxay la dilay hal dilo waxay la dhacay hal dhaco waxay la kufsanaa hal kufsado inay faraan ka qaada sababtoo ah ninkii soo qabtaan waa laga daba imaana odayaalana ka daba imaana nifka ugu badan marka beledweyne ka taagan maanta waxa koow ka ah oo ay beledweyne maanta wajigaas u yeelay waa odayaasha dhaqanka ee magaaladaas jooga waayo kii la soo qabtay way soo deynayaan kuwa isbaarada u taalo beledweyne iyo mataba inta u dhexeeya isbaarada u taalo qofka ay dilaan ayagaa lacag diida ka bixiya ama qof shisheeyaha noqdo oo sokeeyo macnaha soomaalida qaybaha kale kale ka yimiday ama qof kaloo deegaan ku dhashaa noqoto ninkii nin dilo oo isbaarada jooga ayagaa lacagta ka bixiya waa qodob kubaad markaad u yeeso tiraada nimankan isbaarada ha laga soo qaaday hal la keenano kula tegi ma hayaan isbaarada aadi ma hayaan wiilasha la hadli ma hayaan ninkii dilaano diina laga bixinaa marka nin mooryaano wuxuu dilayna la bixinayo wuxuu asugu qaatan aan cid u raacanin haddii ammaan darada waa lagu garabsiinay soomaa si fiican wayahay waxaan rabaa marka dadba aaminsan oo hadda dood waxa taagan ah arintan dad inay lacag ku bixiyaan arintaas ma jirtaa adigus intaa joogta ma aragtay aniga magaalada beledweyne tuu magaalada lagu magacaabay waxaan xadeynayaa oon xaqiijinayaa oon waxba kama jiraan ku sheegayaa inaan qof bilo aadana aysan dhaqaale ku bixin in magaalada beledweyne dhibaato ka dhacdo ma sheegin anigu argagixiso ma sheegin laakiin nidaamka dawliga ee hirshabeelle oo farta ku gudan tahay oo qaar xildhibaanada ka mid ah oo durayaan arkayay waxaan xaqiijinayaa inaysan magaaladaas aysan qarashna ku bixin lugooyena la rabin sababtan oo ku cadeynaya saas u leeha magaaladaas maayaraa laygu magacaabay saddexdii bishii maarso madaxweynaha waxaan isku aragnay magaalada la yidhaahdo nairobi madaxweyne ku-xigeenka waxaa isugu nimaanay beledweyne wasiirka arrimaha gudaha guddoomiyaha gobolka taliska ciidanka wallaahi magac ilaahay waaye hor ilaahay kugu dhaaranaya inaysan siyaasad magaaladaas ku saabsan ninkood igula hadlin xor bay iga dhigeen waxay yidhi magaaladaas xor baa tahay ka shaqey sidaad u wanaaji karta u wanaaji nimankii sidaas ahaay oo shaqsigii magaalada mas-uulka ka ahaay go-aanka siiyey in la yidhaahdo lacag ay bixinayaan oo lacag ay ku bixinayaan ammaandarhadeeda lama aqbali karo mana u malaynaa inay suuragal tahay arrintaas xaqiiqatan waa gartay isla arrintaas arrin u dhow maadaama hadda aad ka dhawaajisay in iyagu mas-uuliyaddaas ku saareen waajib kaaga dhigeen shaqada inaad si wanaagsan u qabatid haddana kuma nagaan sababtu maxay tahay sababtu waa sahal waay sababta aanan ugu nagaanin oo beledweyne xilkeeda aanan uduqa magaalada ugu nagaanin laba sababood ayaa u sababa dadku waxay u maleeyaan beledweyne xilka in laga soo qaaday aa iska soo laabtay beledweyne xilka in laga qaado aniga ayaa ka shaqeeyay waana ku sababeynayaa
مجالات البلد وين مركان تجي مجالات سوحيود ما يسي لبادي كون يأفرتي سهر سمية لبادي كون يتبان كي أمر تجي شان معلومات بانشوجي لما حسابنا يو لبادي كون لباتن سنة مجالات سموجاي وحلو تجي مجاله إسكون حي أحسن سيدا هركو شجعي تفكيري أهل كار قضايا شهاي أي دبا تدك خير كيهين حلبانة دي يو تفكي مثلا قيف كيهين وأنا جو ما يرى حلبانة قيف كم إذا لالوش كم بحيان إن حمر لي يجحره أو نبسط كده حمر يجحرته قال تفكي دي قيف سين هاي شن معمول إسكو سهر جد أي تحت عن تهاي إلى هدو كورون هاي أنا دوني إن إن السيستم دولي ذا لسه سيستم دولي ده واحد ربع فينانشال لغو ذا الربع ده قال لغو ذا الربع ما قال ده عشور ما بحسه مرك أمان كذا وحلاقة ما قبكره هور مرك كذا وحبل الله ما قبكره تولدي إشام جحودي شرودها أقو بدن أو مالجلنت عالمي جاوتا كلاسية كهست وحكم ده إن شعب كإنسان عشور تبحن أو الشعب كأقو بدن مقال بلوه كنول مقالين كمقالين كنول كم تعب بلوه إن شعب كأقو بدن يعني شعب كإنسان عشور تبحن حكم ده شرودها أقو أذكى دولت رشيب الهري على إني مالجلنج مرك نك رجع سيدي سمر كوم مال تجو وحال ربع إنه قان قاتل ربع أنا أقول حل حيسب بدنا من قبل ويا الله بقول حتى بكا مدونا ماشي بالوير حل كذا ما قعنا كم مدونا أو نين هذا ما قعنا وسيادة أيو تايت لهاد مويا نين هذا ما قع وسيادة ضد عصب وكبرنا ما هي مال أمانة دولة ماشي مال ما عالين أو مال مدونا وحيقول جلتي ورنا قال ذان دفك تجني 24/7 waa kuwa cashuur ba jowhar la geeyaa war cashuur ta dadka jowhar geeynaa ka qabato magaalada hormarkeed uga shaqeey laakiin waxaan u tagay meel maran oo waxba aalin dadkiina inay wax baxsadaan ay cashuur la baxaan ay san rabin in wax loo qabtana ay rabaan marka go'aan waxa ku gaaray inana halkaas ka shaqey karin laba sababo ayaanadiyo la isku haasto oo isku dhaxyaacsan oo maamul isku soo jeeda joogan iyo magaalada system dawladeed oo ugu horeeyay oo fadhiya oo aan raaco oo tixraaca aan lahayn labada sababada waxa ka kaliftay inaan kasoo tago balweynaha anigu iyadanaan haastay kuwa maanta isbaarooyinka meeshu yaalin kontrol meesha dhitaan ka kamid noqolahay haddaan يعني ربعين المهجو كل حلقة ما سوقانه حلقة لقى قاضو بلدوين أنا كسي قف كسره بلدوين أنا وأوجيه وياه واقف فهم واقف فهم لين عكلا وحن إيه جينا مرش وحكت دسن مع ملك كلا أو لما قع بهاي هيران استيد ودكت هاي دتك قعنتوا أنا والله صعطة لبنان أو هاد لبقلو إسكسو هرج جدد دقن أو سلانتنا إسك قادين الجوجا أيه كارين مكوي لك كارن أمن الدردة ما دام إذا ما أنكل أمر قادن مجالي دي الجوجان ما الله ليه كرف النضو مرش أصلا وكيه ما كرتا qayb aad u weyn ayay ku leeyihiin amaan darada magaalada Baweyne ka socota nimankaas Iran state marka ku leeyahay nidaam markuu meel ka jiro hadii la diido waxa loo socdaa waa fowdo maamulka iska soo labada nimo aan salaad iska qaadin iska soo horjeedo waa laba nimo ee maadeera isku qadiyeen raba ayagina salaad iska ma qaadaan ayaga cad isku ah ayiga aad isku ah inta hirshe beel la gaarin ama meel kale ayiga aad isku ah oo waa baska mar qad ka cayno islaanta iska ma qaadan ama antarada qayb aad weynay kulayhiin sababtoo ah meesha ciidamada jooga gobolka jooga ama Soomaali dhan jooga ayraahdo oo ciidanka dawladda aan ahayn waa maleeshiyo mushaar ma qaataan qaad ay u nool yihiin marka ninkii meel isku keenay qaaday ka rabaan ama asidilaya marka inuu fasaxu yiraa wariyay ana habeed ma haya kala magaalada qaad kale soo dhacsada waa sharci jira waay sharci jira waay marka qayb aad u weyn ay ku leeyihiin marka Iran state ee magaalada jooga waay cashuur ma qaadaan maamul ma ahan lama aqoonsana waxba ma helaan hal midna quraaniya maalinka meelaha isku sawiraan ee socdaan dad wacyiga wax badan aan ka ogeyn qurbaha joogo qadiido iska hayso wadanka wax badan ugu dambeeyay ama waxuun oo hagaagaanay ka jirto ayaa maalinkaas qaadkiisii laga dilaa been ku sheegmaa ana maraka u tagay sida hadda aniga qaad ka dhanaa dadkaas loo bedelo aniga leega dilay jiray waan xadaan oo yiraahdaan sidaas oo kale ay u dhisnaayeen
marka qayb aad u weyn kulli inama ka hasho waa gartay waxaan rabaa marka arintan hadda taagan waa dhalinyarada ka cadoonay muujinayaan arri xoogana ka dhalatay dadkii waa la nacay dadka hoggaamin jiray dilki waa soo batay kursiga hadda la soo sheegayo inuu meesha ka dhacayo halku muxuu ku jiraa kulanta halku wuxuu ku jiraa Soomaaliya dowladdu ama nidaamku meesha ka jira ha tabar xumaado dad waxaan la yiri meesha isagu taala loola yaala dowladnimo Soomaaliyeed ama federaal ha noqoto ama mid state ha noqoto eh dadka Soomaaliyeed say u taalaaloo ay u taalaa dhibka beled weyn waxaa looga bixi karaa runta markaan isku sheegno oonan waqti kumis iyo hebel ku xumeyn iyo heblaya santri u meesha laga saaro nidaamka federaalka oo meesha ka jiro oo dowladnimada oo reer shal hogaaminayeen berina ay hogaami doonaan in la taageero waxaan kale meesha laga bixiyo magaaladaas iyo gobolkaasuna mas-uuliyad yeeshaan ayaa la rabaa haddii la waayo xaaladdu sidaa waa ka sii xumaani waa ka fool xumaani meelaha laga soo qaban doono inay tagaysaan taasoo kuuba wayahay hadda waxaa muuqaraya in abaabul uu socdo dhinaca jowhar xaggeeda oo la leeyahay cali guudlaawe iyo raggii dhabageedya ku sii jeeda beledweyn dhinaca kalena abaabul ka socdo ayaga qudhoodo saameyntaas iyo dhibaatadaas iyo abaabulkaas ma la dhihi karaa kicin kale ayay dhali kartaa oo mar kale waxaa iska hor iman kara ciidankii deegaanka dorad madaxweynuhu xiyaanku beledweyne waa joogi sagaalkii bisha oo may ayaan kusoo dhaweynay magaalada beledweyne madaxweyne ku-xigeenka waa gobolkiisii waa magaaladiisii nin ugu heybaysana inuu tago male ayadoo laleeyahay soo madayi kartaan garoon ka degnay magaalada anagaale nin xawaalaho magaalada nin kaxiga male nin xawaalana mas-uulka ah ma jiro hal mid aqbali maynanu hal mid aqbali mayna nin aqbala xawaalana ma jiro nin xawaalanu ku yiraa beledweyne ma imaanaysid nin aqbalaayo malahan dabageed waa taga muusalaada ku noqonaayo karora ku noqonaayo haddii rabaa caligula waa geynayaan sida horesha loo geyey cid hor istaagi karta male runta isku sheegayna hal qof hor istaagi kara male caligula waa sigaas ka xishoona sida hadalka muusalaaya maane shalena waa tagay waad ogeeday berina waa imaankariya madaxweynuhu ku yahay meesha xaqiiqatan anigu isla shaqeynay nimankaas nidaam dowlad isula shaqeynay waan kasoo tegay at the same time nidaamka dowladga shalay ku shaqeeya anigu ma raba inaan la diido waa in lagu shaqeeya la aqbalo dadku aqbalaan nin xawaale ka mas-uulo ka meel fadhiistiina xawaale ka mas-uulaya ma jiro gobolku waa naga dhexeeya talada naga dhexeysa deegaanka naga ninkii diido haddii ninbuu diidi kale malaha farta horaba ha qoro dabageedna waa imaanaya caligullana waa imaanaya karorna waa imaanaya cid diidi kartana malaha that is true history why way waa maasanta cabdullaahi qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynaynaa waan ku mahadcelinaynaa walaalkay waa maasanta waa maasanta waa maasanta